kulan wacan mar kale daawadayaal. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya ee warkeena caawa ee hooyooyinka Soomaaliyeed ayaa dhibaatooyin kala kulma safafka dhaadheer ee loogu jiro isdiiwaangelinta casriga ah Huduma Number ee ka socota qayb ka mid ah xaafadda Islii. Isdiiwaangelintan ayaa waxa ay ku egtahay maalinka berri ah iyadoo askar dhar cad lagu daadiyay halka isdiiwaangelintu ka socoto si amniga ay u sugaan. Wariyaha RTN arrimaha Kenya Cabdiraxmaan Khaliif ayaa arrinkan u kuurgalay warbixintan ayuuna inooga diyaariyay. Nidaamka isdiiwaangelinta casriga ah oo dhawaan surutay dowladda Kenya isla markaana lagu amray qof kasta oo Kenya jooga inuu isdiiwaangeliyo si ay dowladda xoogo dhammaystiran uga hesho ayaa waxaa loo qabtay muddo 45 maalin oo ku eg beri oo Sabti ah. Dad badan ayaa ka walwalsanaa barnaamijkan iyo ujeedada laga leeyahay, balse wasiirka arrimaha gudaha Fred Matiang'i ayaa sheegay in qasab ay tahay in la isdiiwaan geliyo, taasoo dadka ku dhalisay inay si weyn u soo baxaan. Haddaba xaafadda Islii oo TV-ga RTN booqday ayaa waxaan la kulannay dhalinyaro Soomaaliyeed oo safaf dhadheer ugu jiraan isdiiwaangelinta. Horta dowladda Kenya waxay soo dhijisay nambarkaas oo la qaadanayo Soomaali Family oo systemkan inta cusub waaye, systemkan kombiyuutarka dadka galayaan. Teeda kale maanta maahay biri ugu dambeyso, dowladdana waqtiga in la daraan jeclaan lahayn because dadka qaateen tricota wax qaate ma lahan, ma fahantay? Full 100% markii la fiiriyo almost 60 goosta 40 millimeter goosan aan la aqaanin. So then dowladdana way hoosta inay soo gelisay, like hadda wasiirka amniga Matiang'i soo maqan muxuu yiri only tomorrow ugu dambeyso. Ha waa rafaadsanahay laakiinse si zaa'ida maaha saaxib, danteyda u socdaa nin dantiisa yaqaanahe looma tilmaamaya saaxib. Soomaali garan sababta meesha aruga ku cusba Ethiopian ka yimid inaan iska jawaan rabo deganaasho inaan wajiso maxaa lay warqad deganaasha la siinaya qaabaytan aan ma faahfaahin karo ciyaad haddaad igu sheegto aad buu kulushay sfeeriha hot today maanta aad buu kulushay waka ciriir badan oo way tahay haye hal saac baan halkan imid todobadii o'clock haddana waa 1 o'clock haa farq marka udhaxeeyo farq badan ba udhaxeeya different between laahin koy toban saan ku imaade koy toban saa intaa gaari waan joogaa rafaad waa way hayaa ana sooman saaka intaan ku tagaday ilaa haddana ma gelin laakiin insha allah salaada waana dhowahay waxaan jeclaa inaan salaada ka faa'iidaysto aado okay hooyooyin iyo habla Soomaaliyeed oo dhibaato ka muuqatay ayaa waxay noo sheegeen in safafkan ay ku daaleen oona ay halkan imaadeen 11ka subaxnimo. Rafaadsan haddii wax lay qabanaa haddaa wax lay qabanay in warkiya laygu dirin haddana layna ku jiro kaarki xitaa wallaahi waa rugilaya dhibaato iska ka haydo ilaahay intii islaam dhibaatada allah ka dulqaado hawshu waa dhamaarantaa waa gabagaba la yiri waxay ahaa doontana ilaahay ba og saas waa annaga dad shaqaysanaana hanay jaanisna uma haysano inaan layn galaana laga rabaa marka waa ka daaheynaa shaqadeenas maxaa u rafaadsanaan waa saaka alaasadii baa imaaday ilaa hadda waa taaganahay socda iyo nambaraa la qaybinaya marba gadaalana loo celcelinayaa salaad subax inta ku tukana ilaa haddana waa taaganahay ilaa hadda wax noola qabanaya male laakiin waa ku jirna lambar baasna gacanta naloo gelin dadkan la gadaal baa laga soo gelinaa waxa sharciga meesha ka socda lama naqaan anaka xaq kuma socdaan dadka meesha fadhiya shaqaalaha marka waxaa rabnaa si daacad leh waxaan ugu qabtaan hadda kale wallahi ma naqaano oo wallahi bila suxuurti saa u maano ilaa hadda waa rafaasana ciyaalkeena meel kuma ogi dadka refugeega ah oo Nairobi ku nool manifestkooda waa la diidan yahay in lagu diiwaangeliyo waxay la qofkii oo aliyan usoo bixin oo ku sugaysata gabdho badana ka koowa ahayna maalmihii la soo dhaafay waxaa lagu eedeeyey dadka isdiiwaangelinta wada inay lacago ka arursanayeen shacabka, balse arrintan ayaa waxaa been abuur ku tilmaamay qaarkood. Runtii hortii maalmihii hore oon bixinay Huduma Number dad fiican ma joogin, maalinkii safka dad yar oo 100 ruux khayr baa soo galaysay, laakiin hadda 5 maalin la soo dhaafay kumanaan aan dhihi karaa taa 100 qof ayaa saf soo galaysay Huduma Number. Tan waxay ka dambeysay markuu hadlay wasiirka arrimaha gudaha Dr. Fred Matiang'i ama wax aro ah ama wax aro lacaqaan ma jirto
حق بي قصعتا ماش عدو الببا عرقتا ما عرقتا عد العلاقات مجرتا سيدة حق بي قصعتا قول ان انك العقل شاين قول اصونا قرنا ماشو العقل وكاك يعني لانك اصوي حرق انفرنا دادك وان اهر مرينا وحاقم دا اردد اسكولا دا او ينفهم قدسا وما عرقتا صفق قصو بحنا ما مياش حامل هذا بان صفق قصو بحنا odiyashii baan saf qasood bixinaa laakiin waan ka tii sameeyeen ayaa hadana waxa ma aragta oo challenges oo la soo gudoontay dad kale oo ma aragta dhalinyarada ahay ama odiyashii aheen ama ardayd aheen in hadana la dirro leh ma aragta dad hormarinaysan inkastoo uu Fred Matiang'i sheegay in isdiiwaangelinta ay ku eegtahay sabtida Adam Barre oo ah xilibanka laga soo doortay bartamaha Garissa ayaa aaminsan in mashruucan uu sii socon doono Abdirahmaan Khalif RTN TV Isli Nairobi.